kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon Ra'iisul Wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin la socotay ayaa kormeer ku tagay wada dib loo furay oo muddo ku dhawaad 10 sano u xirnayd safaaradda Qatar iyo midda Turkiga Baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta xildhibaanadiisu waxay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa iyagoo kaga dooday arrimo ku saabsan sharciga beeraha Taliska booliska Soomaaliland ayaa soo bandhigay lacag gaaraysa ku dhawaad 1 milyan oo doolarka Mareykanka oo lagu sheegay inay tahay falso Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn qaybta dambe wararka la yaab kale Diyaaradda lagu magacaabo Singapore Airlines oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee waddankaasi ayaa bilowday hawl aan weli dunida hore looga arag ku fakartay inaad tikid u goosato diyaarad joogta airport-ka gudihiisa inaad cunto ka soo cunto sida makhaayadii oo aad muddo soo joogto kadibna aad ka soo degato oo aad gurigaaga ku timaado mise ku bixi lahayd lacag gaaraysa ku dhawaad 450 dollar haddaba arrin cajiib ah oo ay bilaabeen shirkadda diyaaradaha ee Singapore Airlines ayaa qaybta dambe ee warka aad ku daawan doontaan markan ku soo dhawaada qadar xayisiisa ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking si aad u isticmaasho application-ka fadlan kala soo dhig Google Play ama App Store-ka ku qor IBS Mobile Banking kadibna guji install si aad ula soo dhigto app-ka hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank